ciidan kii maka way soo dhaqaaqeen waxaana yimaadeen meesha la yiraahdo juxfa meesha juxfa la yiraahdo oo duleedka madiinaad ah ayay yimaadeen siday u soo socdeen halkaa markay marayaan warqad baa u timi ciidankii quraysheed oo ka socota ninkii loo odhan jiray abaa sufyaan ee safarka waday waxaanu ku yidhi abaa sufyaan haddii aad u socoteen inaad safarkiinnii badbaadisaan safarkii waan xeeladeeyey waddadii irmaanaydna waan ka leexiyey waddo qarfo ah oo hayjad ah oo aan cidibo marin oo dani kubaddaya baan ciidankii mariyey iyo safarkii waana nabad galay meel ay soo gaadhi karaanna ma marayo eh abaa jahalow ciidanka dib u soo celi abaa jahalow ciidanka dib u soo celi intaa markuu yidhi waxaa ka horreysay ninka lagu yidhaahdo abaa sufyaan marka uu u soo jiro beder in yar oo dariiqii markaa loo fadhiyey ah ayuu isaga laftiisa sahanka galay waxaan u eegayaa bal jidka in loo fadhiya iyo in kale markii uu sahanka soo galay ayuu la kulmay nin la odhan jiray majd ibnu camr oo ree beder aaggaa beder degganaa ayuu u yimi abaa sufyaan odaygiibuu warsado wuxuu ku yidhi waan is yaqaaneen inna wax dhaqdhaqaaqa meelahan iyo cid marayso aad garan la'dahay miyaad aragtay markaasuni wax dhaqdhaqaaqa ma arkin eh laba ninoo aanan garanaynoo awr wata ayaa duudkaa yar intay fadhiisteen awrta tu'iyey oo dabadeedna sibraarra ay wateen bay intay furteen cabcabeen oo dabadeedna way iska noqdeen ciday ahaayeenna maan haybsanin halkay fadhiisteen duudkaasay fadhiisteen buurtaa yar bay fadhiisteen ninkii abaa sufyaan wuu tegey dabadeedna awrtii meeshay ku yara saalootay dabadeedna saaladii geela intuu qaaday buu kala furay wuxuu ugu tegey lafihii timirta halka wax laga sahaminayo laf timireed buu ku arkay saalada dhexdeedii markaasuu yidhi wallaahi waxa weeyaan waa calafkii madiinaad haada wallaahi la calaa'ifu yathriba waa raashinkii ay reebi madiinaad geelooda siin jireen marka halka nimanka fadhiistay waa niman ree madiinaad ah wuxuu markaa ogaaday in ree madiina meesha ka dhow yihiin dabadeedna ciidanka waa ka leexiyey warqadda waa ka soo diray markii warqadda la soo diray ayaa dabadeedna ciidankii uu abaajahal watay muran baa dhexgalay muran ayaa dhexgalay waxay markaa yidhaahdeen mar haddii abaajahalow ciidankii abaalxakam bay odhan jireen mar haddii uu inoo badbaaday safarkeennii ciidanka celi ciidanka dagaal wax allaaliya wax laga faa'iidaya ma jire ciidanka inoo celi qasdigeenna wuxuu ahaa inaan safarkeenna badbaadino abaajahal waa nin meel dheer looga yeedhayo e arrinkii waa diidan in aad iyo aad u madax adag booha hadalladiisii waxaa ka mid ahaa wallaahi laa narjac xataa narida badran fanuqiima biha thalaathan fananxara aljuzuura wanacama aطcaama wanasqi اlkhamra wataczifu lana alqiinaan qiinaau watasmacu bina alcarab fala yazaaluuna biha falaa yazaaluuna yuhaabuunana abadan intaasuu israaciyey wallaahi baan ku dhaartay inaanan ciidankii celinaynin ilaa aan ceelkii beder ka sharaabo oo aan saddex maalmood halkaa aan ciidanka fadhiisiyo oo aan awrta halkaa ku qalanno oo aan halkaa wax ku cunno oo nasqi alkhamra khamrigana halka aanu ku dhanno oo haweenkan addoommada ahee heesaana ay halkaa ay dafkiiyo durbaanka noo tumaan oo carab oo dhanina ayna maqasho guusha aan gaadhnay iyo sida aanu heeganka u nee aan safarkayaga cidi u hungurayn karayn fayahaabuunana abadan halkaa guul baa iga raaci doonto baal baan markaa sudhan doonaa carab oo dhammuna
dibo dambaysa igu soo maxaan ku dhahdaa igu soo hagaagimayso marka guushii baa halkaa ii taagan mana noqonayo intaa markay dhacday ayaa nin la oran jiray akhnas binu shurayq oo isna gaal ahaa oo reer banu zuhri ah oo qabaailkii qureyshee reer bani zuhri ayaa isagu wuxuu yidhi abaa jahal qasdigaygu wuxuu ahaa inaan safarkayga badbaadiyo aniga iyo wixii qabiilkaygeen u taliyo waan ka hadhaynaa 300 nin baanay ka koobnaayeen 300 nin ayay ka koobnaayeen 300 nin wuu la hadhay hal nin oo maalintaa kaga dhintay ama laga qabtay ma jirin reer bani zuhri go'aanka uu ninkaasi qaatayna reerkoodu aad bay maalin wixii ka dambeeyey taladiisa ugu ixtiraami jireen markuu ninkaasi noqday reer banu haashim oo nebiguna markaa jilibkuu ka dhashay ah ayana waxay hamiyeen inay iyana iska noqdaan dabadeedna waxaa ku xilafuray ninkii abaajahal wuxuu yidhi marnaba inaan noqotaan ilaa iyo aan beder gaadhno ma dhici doonto reer bani haashim wuu afduubay intaasi markay dhacday ayaa dabadeed markay nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam dooxii la odhan jiray daqraan oo in yar u jira beder ayaa sahankii nebigu wuxuu soo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in abaa sufyaan iyo safarkiisii ay galbadeen oo jidkii weynaa ay ka leexdeen oo ay xeebta mareen sahankii kale ee nebiguna wuxuu caddeeyey in ciidan laxaad badan oo abaajahal wato oo dagaal u diyaarihi inay soo socdaan qasdiga muslimiintuna safarkan u ahaa waxaan meeshii laga filanayn baa ka soo baxay dagaal culusna laguma soo talagelin safar 4 nin wataan oo 1000 neef oo geela iyo hantidii ay wadeen baa la qorshaystay dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam shir deg deg ah ayuu markiiba xidhay intii guurtida ahayd iyo saxaabadii oo isu dhanbu soo fadhiisiyey warkiibuu u warramay wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qowm yahow safar baynu u soconnay safarkiina way isa seegnay laakiin waxaynu maanta ishurannahay waa niman dagaalyahanna oo soo diyaar garoobay oo abaajahal wato arrinkaa wax ka dhaha qaar badani waxay yidhaahdeen nebi allow maynaan soo tabaabulshaysanin dagaal laxaadlana kumaynaan soo talagelin hubkiisii iyo saanadiisiina ma wadanno tiradeennana waad arkaysaa hayna biyo dhiijinin halkaa ha ina geyna inaga daa nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi war maanta hadday qureyshi intay timi ay aaggii madiina yimaadaan oo ay siday doonaan bilaadda u saqaafaan magaci noo jirayaana ma jiro haybaddeennuna halkaasay ku dhimanaysaa war ilaah baa iskeen baday nimanka ah aynu waxuun iska nidhaahno oo haddaynu ku noqonno carruurtiiyo maatadii carruurta dhexdeedaa dagaalku ka dhici doonaa waxaan macno yacni qiimo lahayn oo hadhow aan awood lahayn baynu noqon doonaaye haddaynu bannaanka joognaayo arrinkaa ka taliya rag badan baa dabadeedna bawdiyaha isla dhacay waxay yidhaahaan nebi allow ina celi oo ama safarka inaga dabagee war ma wadanno fardo oo ma wadanno gaadiid oo sahay intaa inagu filan ma wadanno ciidankiina waa galbaday safarka ahaa cadowgiina waa kan laba aabudh baynu ku dhacaynaa ciidanku way naga daba iman waana fardoolay halkaa waynu ku gelaynaa ee laba ciidan hayna wadagelinina hal dagaal aynu gallo ilaahayna wuu ii ballan qaaday ixda daa'ifatayn labadaa kooxood mid inaan ku guulaysanayo laba aabur ha ina gelinina arrinkii markaa wuu isa soo taagay waatayn markaa aayadda yacni soo maraynay ilaahay tabaaraka wa tacaala kamaa akhrajak rabbuka min baytik bilxaq waa inagii ku soo macnaynay murankii halkaa ka dhacay markay arrintii aad u cakirantay ayaa abaabakar radiallahu tacaala canhu ayaa istaagay hadal aad uu nebigu ugu diirsaday oo dhiirigelin ah ayaa ilaahay ka wadacay wuu fadhiistay abaabakar
قرت سنة بيقول أشير علي يا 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 أصحابي تلا ذا يكر لي صحابة ذا يداي طب ذا يدوحا كعي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه إسنا هذا الكي إن كلو كد يعني دير وآد يا آد أقيم بدن بويري تلا ذا النبي قل هدنا وحول أشير علي إقوم في اللي يكر لي تلا ذا لبضوا بمركة ومهاجرين وي مقداد بن عمرو أيا سركعي وحو اسمه مركا مهاجرة وحو يري أمضي لما أراك الله نبي الله دقات وحي إلهي قدسي كل دقات فنحن معك والله لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لموسى نبي الله وحي إلهي قدسي ما بين مري أو نقول دقات والله بانان ما أنت كورانين هذا الكي أي ريب بني إسرائيل نبي قود كويرا هذين ريب بني إسرائيل مركو نبي قود كويرا واران دقال قلو أو بيت المقدس أنقى على ذا كحرينو وحي كويرا هذين اذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون ما أنت هنقى إيجن إنا يهود نقول نوان هذا الكود يكون نراهنين وحان كلنا هاي الرسول كي الله اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون إنا مري كاهر ما إنه أذية إلهية أنت قال كجلو أنت أمركو يعني نكاسيه لي وفريستي بهدنا نبي يقول أشير علي إيكوردية تلاذة طب ذات نيل أورنجري سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه وأرضاه وسحاب آدي آد قيمة بدن أو رجي أنصارت أوش يعني وسيتي كم ذها وسيد أوسع أيها كعي هذا الآدي آد والنبي وجود يرصدي أو كجو عن قاتئن والدجال كجلي كرو أيونك عسكو هذلي وحول النبي الله لعلك تخشى أن تكون الأنصار ترى حقا عليها أن لا تنصرك إلا في ديارهم وحن أرك يا أبو النبي الله إن دو حوجا آد إيجي سهشيز كي إن رحمري markan caqabo ku kugu nima anagoo dhowr 27 ka ah ee aanu kugula heshiinay gurigeega wixii marka joogto wixii dib aanu ubadka iyagii naftayda ka difaacaynaan ka difaacin saas heshiisku aha markii ay soo muslimeen ay caqabo ay ugu yimaadeen laba bayca halka ka dhacay baycadii dambe ayaa nabiga ay heshiiska la qorteen waxay raa nabi allah anaga ku qaadanayna wax allaaliye wixii aan ubadka iyaga iyo naftayda ka difaacaynaano ka difaacayna intaad gurigeega joogto maxaad u xogaa hadalkaagu iile egyahay inaannu anagu tix gelinayna heshiiskii ahaa inaan gurigeega kugu difaacayna maantana gurigeega wad ka soo baxday taa inaad u xogaa arrinkaagu u daaran yahay baan arkayaa wa inni aqulu ala al ansar maanta أنيجا أنصار أحد لا يأفهين وأه وأجيب عنهم أنيجا أنا كت أشوا كشوا بيا وحي كهاد للهاين هذا الكي جنا عيد كيد ضمن ميس هذا الكي جا عيد يقد ضبو أورن ميس جو أن كي أنصار بان كسين يا نبي محمد فطعا حيث شئت جنتال كاجا كله فماش أضربت وصل حبل من شئت نن الله لي نن كاد حد جيس حيرة يسده أدي حريري نيسو حريري واقطع حبل من شئت عدة جوي نيسنا حرق يسجو وخذ من أموالنا ما شئت هنتي وحنا لنا حيوان قوف صحنا وحي كأقف لنك قاضو واعطينا ما شئت وحد نوجرة النسي وما أخذت منا مالك يجا أنت عاد قاضو أيا كان أحب إلينا مما تركت وحي أن نوديسو أنت أتك قاضي بان كتش علىها هنوترين وما أمرت فيه من أمر وح الله لي واحد جدون قادتنا فأمرنا تبع لأمرك أرن كأجاسو كايجا كذن بيني وأن كنت بقلينا فوالله لئن سرت حتى تبلغ بركا من الغمان غمد غمان هدي أن جيسو ماشي برك الله يلاحظه وميل آدي آدفوق وما ماهي رعبيد ماشي وقفك هذا النجي صدل كينا لنصيرن معك والله ننكا هرينن ووالله لين استعرضت بنا هذا البحر حداد بدأ أفكا نو سارتو
أو فخذتها عاد أديكم مقورته فخذنا معك والله بأننا كاهرينين حداد بدأ أنت أتقش صوغ على نتلا دوان كراعينا نبي يور ور كي أنت أتسكد يسو نكحي ماش أدونت النمري أنت أمركي أو سعديري ويري أني يعني أنصارنا أفهين كذي فصر رسول الله صلى الله عليه وسلم نبر كنت أجنابا كبقى النبي عليه الصلاة والسلام آدنا وفرحي وحانو كويري سيروا وأبشروا إن النقاتية بشاريستنا فإن الله قد وعدني إحدى الطائفتين إلهي وحو إيبالا قاضي لبضى طائفة ميتكود والله لكأني الآن أنظر إلى مصارع القوم والله بان كدارتي واحد مودائنا أركيو نوال بأو قال وإنت لمن دونتا نوال بهالكو كنا في بحي دونو إنا أركيو مودائي عيدا كمركا وصور دقاق مال دحمر كي لما رأيو أيو نبي عيدا كي فريسيي السجل في أهانتي سنبي قذا تدي سيبا صهان كقلي وقائد الجيش أيها السيف فردية وان صهامين أيها السجل يا أبا بكر رضي الله تعالى عنه صاحب الغار أيو لي نكيان أبا بكر وإسا صور راعين مركيا إسا صور راعين أيها ميل دحي مركي مريان إياه نوا يلوه أضيو محان كورا عربة أيها لكل مين والله إسا السلامي مركاسي كوي راهدين نيهو نو ورن مركاسو كوي ري إذنكو إيه ورما دو غورتا سو نبيكو كوي ري أدقو نو ورما موياني أناكو كو ورمي ماينو أذلك بذلك بولي مالبادا سا إسكو شرطي مركاني دين ورمون باد إيه ورما إسان مياه قال نعم هايو مركانو نو ورنتو أيوم بانو كو ورما إنا أناكو وحانو نهي وهي محاني دين كوررما واحد نوغا ورنتا ميلها نغاقار كاغانو كنمي واحد نوغا ورنتا عيدان كي مسلمين تا إيو إيا عيدان كي قريشيد محاد وركها يسا لبضي عيدان بووي ورصدين وحويري عيدان كي ري مدينات حدين نكي إي ورمي ورن إي شيغا إيو مالين تيسو بحين مالين هبل أي أحيد ما أنت وحي كبه يغيهن ماشا عينك يا عينك وانا هل كي دقنائين يقياس ننكي ايو ورمي هادو رون ايشيغي ما أنت ميل هبلي فرديان عيدا كي مكا ننكي ايو ورمي هادو رون ايشيغينا ما أنت ميل هبلي كبه يغيهن وانا هل كي مركا فرديين قياس تايدا ساسان كوة دي بوير يادوك مياد وحكا عركتي وحدق دقاق ما يما عركين لكن قياس تاسان وضا markaasay iska dhaqaaqayno markaas uu ku yiri ma ay warantaan dawaata ay tiraa waan ku warramayna anigu idin warramay intuu nabigu iska dhaqaaqay ayaa wuxuu ku yiri nahnu min ma anagu biyaanu ka nimi ninkii carabka ahaa wuu yaabayo ama al iraq tolo maadani ma maadi iraq ku taalayba isagoo si laba iska dhaqaaqeen wa سرت ملتيريكا مرنا با ايناد عيدان كاغا تيريديس اي عيدان كاغو ميشو تشوغو اي عيدا آد كسعوتو ايناد شاكتو واممنوع هذا درقتو نسر كالو عيدان كيسو هالكو فرديو مانتا ايو عيدان كيسو تيريديسو انتا اتهاي ايو هالكي هذا درقتو ننكاسي ما اها ملتيري نين اقوان دقال علم اولانا ما اهان والحرب خدعة سيدي سباد دقال كنا واخيامو رسولك عليه الصلاة والسلام بين موشيغين أو نحن من مأمر كليه أصلك كأبور ما يبو كسر بيبانايا إنه بيينو كأبورانا نحن من ما بيننا ما أهان ننكرنا ما يلعيد لأ الله دراي أما العراق طلو ما ماذي عراق با أي يلا هذين يو يلا أضيقي ويسكا قتك مركاني بيكو واركينا ووهيلي لكن ورنا ما يستران ما هيو عيدان كيبا يكسو نغدين أيقو بدقبة نبي جاي أبا بكر بس لا داس واحد كوت الماما يسا قائد كعيدا كهدو فدائي هاي عيدا كيسونا إنا إلا من نقنيا وحلا إلى هذا سمارد واحد ترى هذا بقول لباح ودعوه جامين يس
iyo boqol dacwo oo libaax hoggaaminaya hadday dagaal iskaga hor yimaadaan boqolka dacwo ee libaaxu hoggaaminaya adkaanaya waayo boqolka libaax ee dacwo hoggaaminaysa qaa'idkan ayda ku xidhan yihiin markay dacwadu cararto iyana waa cararayaan marka hadduu qaa'idku noqdo fidaa'i ciidankiisuna fidaa'iyiin bay noqonayaan waxaa kaloo kuu tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu u yaqaanay qaaciddan milatariga manuu ahayn wadaad intuu meel iska yurusado sina sheekh ismaaciil kutubtuun dadka u aqriya muu ahayn wuxuu ahaa qaa'id caskariya oo baliiqa buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam diintuna noloshaa dhamma iska tiran bay ahayd wadaad ikhwaan ikhwaan yidhaana nebigu ma ahayn weligii ma baryo tamin nabad weligii nebigu bini aadmi nabad isiiya kama baryootamin oo iyaga isagaa loola iman jiray nabadda warna nabadgeli oo nadaa weligii inuu bini aadmi nabad ka baryo lagama arag intaasi markay dhacday ee uu nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu nebigu diray saddex nin oo aad iyo aada u culus cali binu abi aalib iyo zubayr binu cawaam iyo sacad binu abi waqaas waa saddex nin oo casharat lmubashiriin ka mid ah iyo dhowr nin oo saxaabada ka mida oo dhallinyaro ah ayuu nebigu israaciyey wuxuu yidhi bal ordayo oo sahan gala oo ceelkii bader iyo agagaarkeeda wax dhaqdhaqaaqa inaa aragtaan ordayo sahamiya ciidankii cali iyo waxay soo qabteen laba wiil oo ceelkii bader ka dhaaminaya labadii nin iyo awrtoodiiba ay soo kaxeeyeen nebigu oo salaadii ku jira calayhi salaatu wasalaam salaad ku jira ayay keeneen way waraystaan labada wiil waryaa ka socoteen markaasay idhaa ciidankii abaajahal baanu ka soconnaa oo aanu usoo biyo dhaaminnay markaasay saxaabadu garaacaan idhaan run noo sheega ciidankii kama socotaane marka la xanuuniyo ayay yidhaahdaan ciidankii abaa sufyaan baan ka soconnaa markaasay ka daayaan dhagadii marka ay runta u sheegaanna way ciqaabaan marka ay beenta u sheegaanna way ka daayaan markuu nebigu salaadii ka baxay ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa sadaqakumaa darabtuma wa idaa kadabakumaa taragtuma haddii ay run idiin sheegaanna waa garaacaysaan hadday been idiin sheegaanna waa ka daynaysaan ama yeel ama ha yeelina ciidankii baynu ishaynaa abaa sufyaan niyadda ka gooya ciidankii abaajahal baynu ishaynaa labada ninna run bay idiin sheegayaan waxay ka socdeen waa ciidankii abaajahal labadii ninbuu markaa nebigu si gaara u warsaday dhallinyarada ahaa wuxuu ku yidhi ciidanka aad la socotaan cadadkooda ii sheega waxay ku yidhaahdeen cadadkooda annagu ma koobi karayno waa ciidan aad u badan ciidan aad u badan waa niman milatari ahay qudhoodu may sheegin tiradii ciidanka si kale u weydiiyey markaa nebigu wuxuu ku yidhi waayahaye maalintii imisa neef oo geelaa qalataan markaasaa waxay yidhaahdeen maalinna toban baan qalannaa maalinna sagaal baan qalannaa markaasuu qiyaasi nebigu wuxuu yidhi toban neef maxaa ciidanka intay in leeg baa cuni kartaa waa kun ciidana geela intaa leeg kun ciidanaa cuni kara waana tiraduu nebigu qiyaasay calayhi salaatu wasalaam markay u gedbixi waayeen dhallinyaradii ayuu si kaloo sarbeeba buu u weydiiyey wuxuu ku yidhi geel aa qalataan waa imise maalintii waxay ku yidhaahdeen maalintii sagaal ilaa toban maalinaan toban qalanno iyo maalaan sagaal qalanno markaasuu nebigu ku yidhi ciidanka ma qiyaasi karaysaan waxa weeyaan kun nin baynu ishaynaa cadadkeennuna waa imisa saddex boqol iyo saddex iyo toban nin